السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتك وحران جانال كينا جانال كدد وينها يوتيوب كسودو وادا مركلا يو برنامج كينا مانتا إن بدن أو كحران جانال كينا جانال كدد وينها أيا قيبتا كومنتيكا وحا أي كويدا دين مقع وقع عن سنة دونك ومقع محمد قارنا وحدا دين وأحمد قار أيا وحدا دين مقع وقع عن سنة دونك ومقع أدون يا الله أول سكول فاقي أكون نقونيس عربي عبد الله أم عبد الله أوكي واتكم هاتنتين فكر كينا سليم كأه كديبتين balse anagu maanta kama hadal doono magaca ugu caansan ee Soomaalidu adeegsadaan ama balse ay Carabtu adeegsadaan waxaynu video kan gudhiisa ku soo bandhigi doonaa 10 ka magac ee loogu isticmaalka badan yahay adduunka iyadoo ay isugu jiraan rag iyo dumarba waa tahay haynu u gudo galo videoga kaalinta 10aad waxa aynu ku haysanaa magaca Aadam hadaba magaca Aadam ayaa asalkiisu waxa uu ahaa magaci Nabiyullaahi Aadam (alayhi salaam) magaca Aadam waa magac aad iyo aad caan uga ah wadamada Carabta iyo wadamada Muslimiinta Aadam waa magaca labaad ee ugu caansan dalka Malaysia sidoo kale waa magac aad looga isticmaalo wadamada Yurub gudaheeda gaar ahaan dalka Mareykanka Canada iyo Ingiriiska kaalinta 9aad waxa ku jirta magaca Ava dabcan 10 kan magacba waxa isugu jiraan rag iyo dumar Ava waa magaca koobaad ee loogu isticmaalka badan yahay dalka Australia waa magaca afraad ee ugu caansan USA waa magaca sideedaad ee ugu caansan Ingiriiska sidoo kale waa magaca 9aad ee ugu caansan dalka Canada kaalinta 8aad waxa aynu ku haysanaa magaca Isabella dabcan qaar kamida magacanta ku jira liiskan lagama isticmaalo wadamada muslimiinta balse waxay ku jiraan liiska magacanta adduunka loogu isticmaalka badan yahay dabcan magaca Isabella ma jiro wadan uu kaalinta koobaad kaga jiro isticmaalkiisu balse wadamo badan ayaa aad looga isticmaalaa magacaasi arrinkaasi ayaa keenay inuu soo galo liiska top 10ka hadoo magaca Isabella waa magaca afraad ee ugu caansan amba loogu isticmaalka badan yahay dalka Brazil waa magaca 8aad ee ugu caansan dalka Canada waa magaca 7aad ee ugu caansan dalka UK sidoo kale waa magaca 5aad ee loogu isticmaalka badan yahay USA kaalinta 7aad waxa aynu ku haysanaa magaca Emily dabcan magaca Emily waa magac wadamo badan aad looga isticmaalo marka laga reebo wadamada muslimiinta Emily waa magaca 2aad ee loogu isticmaalka badan yahay UK waa magaca 5aad ee loogu isticmaalka badan yahay dalka Canada sidoo kale kaalinta 5aad ayaa waxa kaga jira dalka Germany waa magaca 9aad ee ugu caansan dalka Australia sidoo kale waa magaca 9aad ee ugu caansan dalka Mareykanka sidoo kale waa magaca aad looga isticmaalo dalka Faransiiska iyagoo ay dadku habab kala duwan isticmaalaan sida Emily iyo Emil oo kale kaalinta 6aad waxaynu ku haysanaa magaca Jackson magaca muslimiinta tolow ma aadamo buu ka yaka inaba muuqdaane 2016 wixii ka horreysay magaca Jackson waxa uu kaga jiray kaalinta koobaad dalka Mareykanka iyo Kanadaba guud ahaan North America isaga ayaa kaalinta koobaad kaga jiray balse kaalinta koobaad waxa ka faramarujiyay magaca Noah amba Nuux Jackson ayaa waqti xaadirkan waxa uu ka mid yahay magacaanta sii yaraanaya ee aan aadka loo isticmaalin iyadoo loo arko inuu yahay magac da'ah balse sababta uu kaalintan ku kasbaday ayaa waxa ay tahay waxa uu ka mid yahay magaca labaad ee aadka loo isticmaalo yacni aabayaasha ayaa ugu badan magacaasi sidaasi awgeed magaca Jackson waa magaca labaad ama hadhaada aabaha yacni sida Hebel Jackson oo kale ee aadka ugu soo noqnoqda dalka Mareykanka Scotland iyo dalka Ingiriiska lambarka 5aad waxaa haysta magaca Noah amba Nuux oo ah magaci Nabiyullaahi Nuux alayhi salaam si fiican ayaad uga garanaysaa Nabi Nuux alayhi salaam sharaxaad dheerna uma baahna waa magac aad iyo aad caan u ah oo la soo isticmaali jiray ilaa ay kumanaan sano Noah amba Nuux ayaa waxa uu ka mid yahay magacaanta ugu da'da weyn leh sidaasi oo ay tahay haddana waa magacaanta loogu isticmaalka badan yahay caalamka waqti xaadirkan Noah amba Nuux waa magaca labaad ee loogu isticmaalka badan yahay dalka Australia waa magaca afraad ee ugu caansan England waa magaca 5aad ee ugu caansan USA waa magaca 6aad ee ugu caansan dalka Germany sidoo kale waa magaca 7aad ee ugu caansan dalka Canada waa magaca 10aad ee ugu caansan dalka Faransiiska waaw Noah Nuux Nuux meel kasta oo ku tagta caalada adduunka kaalinta 4aad waxaynu ku haysanaa magaca Lucas dabcan waa magac ragga loo bixiyo Lucas waxay u qormi kartaa laba qaabood qaabka koobaad oo ah LUKAS iyo LUCAS waana magaca koobaad ee ugu caansan ee loogu isticmaalka badan yahay dalka Faransiiska Belgium Austria waana magaca saddexaad ee loogu isticmaalka badan yahay wiilasha dalka Canada sidoo kale waana magaca 4aad ee loogu isticmaalka badan yahay wiilasha USA sidoo kale waxa uu magacyada inamada kaga jira kaalinta 10aad ee wadamada Brazil iyo Germany kaalinta 3aad waxaa soo gashay magaca Emma oo ah magac loo bixiyo hablaha Emma waa magaca koobaad ee ugu horeeya ee loo bixiyo hablaha Faransiiska Germany iyo Canada sidoo kale waa magaca 2aad ee loo bixiyo hablaha dalka Mareykanka waa magaca 4aad ee loo bixiyo hablaha Latin America kaalinta 2aad talooyaha haysta kaalinta 2aad waxa iska haysta oo ku jirta magaca Sofia oo u qoranta laba qaab Sofia ay ku jirto P iyo Sofia ay ku jirto F qaabka doontaba ha qorantee dadku dan kama galaan waa magaca adduunka si weyn ugu dhexbaahaya waa magaca ay dumarku aad u jecel yihiin waa magaca adduunka meel walba loola baxo ha noqoto Soomaalida Carabta gaalada dhammaan waa magac aad ugu dhexbaahay muslimiinta marka loo eego waa magac taariikh ku dhex leh waxaa la oran jiray Ummul Mu'miniin Safiya bint Xuyay
oo ahayd mid ka mid ah xaasaskii Nabiga Cali (salaatu wasalaam). Safiya waa magaca koobaad ee ugu caansan ee loo bixiyo hablaha England, USA, iyo waliba Latin America. Inta aanan u gudbin magaca kaalinta koobaad ku jira, waxaan jecelahay inaan xuso magacaan aad caan u ah balse aanan soo gelin liiskan 10-ka ah. Dhinaca ragga waxaan hayaa magacyada kale ah Liam, Matthew, Ahmed, Jacob, Abdi oo ay raacsan yihiin magacyada Ilaahay, iyo sidoo kale Max. Dhinaca hablahana waxaan haynaa magacyada Milia, Fatima, amba sidaad u taqaanaan Fadumo, Aisha, amba Aisha, iyo Chloe. Haddaba okay, waa anigoo haatan ku jira habaynta videoga. Saacada ka hor ayaa waxaan weydiiyey asxaabteena ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha, intan midkee ayuu magacaagu ku jiraa, ama qaraabadaada, yacni hooyada iyo aabaha, ama walaalaha. Haddii aysan intaba ku jirin, midka ugu badan ee familkaaga ku jira, ka dhex dooro. Barnaamijkeena maanta ayaanu ku soo qaadan doonaa insha Allah. Dabcan shantan magaciba waa magacaan caalami ah. Dadka guud ahaaneed ee codeeyay ayaa tiradoodu waxay gaadhaysaa ilaa 2500 qof. Nuux 200% ayaa dooratay. Taas waxay ku cadeynaysaa inuu Soomaalida dhexdeeda aad ugu yar yahay, xagga caalamka kale aad ugu badan yahay. Safiya iyadna waa magac top 10 ka ku jira. Soomaaliduna way la baxaan 600% ayaana dooratay. Fadumo iyadna sidoo kale waa magac caalami ah, waxa dooratay 212%. Ahmed iyadna waxa dooratay 313%. 166% ayaa waxa ay doorteen Maxamed. Taas oo ka dhigan tahay magaca Maxamed inuu yahay midka ugu badan ay Soomaalidu la baxaan. Haddaba kaalinta koobaad adduun weynaha waxaa ku haysta magaca Maxamed oo u qorma 3-4 qaab. Magaca Maxamed ayaa waqti xaadirkan adduunka si weyn ugu dhex baahaya. Haddii aynu si gaar ah ugu dul istaagno wadamada ugu badan ee uu ku badan yahay magacaasi, waa magaca koobaad ee guud ahaanba loogu isticmaalka badan yahay wadamada Carabta iyo Soomaalidaba. Waa magaca saddexaad ee ugu caansan looguna isticmaalka badan yahay dalka India. Sidoo kale waa mid ka mid a magacyada ugu caansan dalka Ingiriiska. Haddaba ku dhowaad in ka badan 160 milyan oo qof ayaa waxaa lagu magacaabaa magaca Maxamed. Taasi oo micnaheedu tahay haddii la isku daro wadamada Morocco, Kenya, Qatar, Djibouti, Soomaaliya, Malaysia, iyo Yemen inay ka badanayaan dadka lagu magacaabo magaca Maxamed. Allahu Akbar, waa magac runtii aad u qiimo badan oo Ilaahay sharfay uu kor u qaaday. Haddaba intaasi ayuu maanta barnaamijkeenna ku egyahay. Fadlan haddii aad ka heshay hamogaanin inaad sii sheer garayso ood la wadaagto asxaabtaada, videogana like saar. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay channelkeenan, channelka dadweynaha, haatan ku soo biir oo subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.